مدحوين الكحيين كانت جمهوريه الصومالي لان عبد الرحمن عبد الله اسماعيل سيلي او صفر شقو كوتشوغا مقاله برع حرونتو قبل كتوغدر يوفت وزيرا وهوغامين ايو ايا مانتا سي رسمي حارقا وغتشاري حارون اسمو ايالان دونتو هايدا كهورتاقا مزيوين كدبيعيقا سيدوكالي وحاو كورميري ودوين برع لغي هيرقلني اسلامر كاسينا هيرقلني سدولادو وسياد دقمدا برعو لغن هيرقلني مشروع عاتي بي ال جي مناسبات كوبان وكاقب سنتيهول كدولادو وسياد دقمدا برعو aya masuuliyiinta ka hadlay waxa ay raahdeen kii ugu horeeyay madaxweyne ku xigeenku qaranku hawshan inoogu yimi tirada 5 sano 6 sano waa gaaraysa inta jeer halkan madaxweyne ku xigeenki loogu yimi sanad kasta sida qaalibka bisha lagu dambeysa kulamada noocan ah madaxweyne ku xigeenku loogu yimaado waa soo dhaweynaynaa wixii ka qabsomay wixii qorsheysnaa 2022 oo aanu ku soo beeganay hadaanu nahay golaha deegaanka cusub sanadka kala barkiisii waxna waxa ku arki doontaan qoraal waxna indhihiina ku arki doontaan maadaama ujeedadiina koobaad ay tahay inaad soo aragtaan wixii la yiri waa la qaban doonaa sanadkii hore haddaaya haddii Ilaahay ka dhigo marka labaad mudane sanad kala barki baan ku soo beeganay xogaha kala gatoobnaani way jirtaa hadday yihiin xagga budgetka iyo hadday yihiin xagga xilligii kala guurka iyo hadii ay yihiin xaqii waxqabadka laakiin anagu waxaanu aaminsanahay inaanu wixii qorsheysnaa wixii ugu badnaa aanu sii deynay hadii ay yihiin fududeynta wixii xagga JBLJ ka imanayay iyo hadii ay yihiin wixii aanu iska jiri karaynay ee dowladda hoose ku qornaa iyo wixii wasaaradaha ka imanayay iyo hadii ay yihiin waxqabad dheeraada oo aanu ajariyo ama waxaan doona ku keenay aanu ku darnay sanadkaasi intaanu dhammaanin kuwaasoo isugu jira dhismayaal iyo adeegyo kale marka koowaad mar labaad baan ku soo dhaweynaynaa waynu toos baynu arki doonaa wixii aan qabannay marka hore ilaahay baa mahad leh subxaanahu wa tacaala ina soo waafajiyey saaka inaan xarunta dowladda hoose aynu ku soo booqdaan wafdiga hoggaaminayo madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland marka hore madaxweyne ku soo dhawow gobolka togdheer xaruntiisa burco adiga tiimkaaga wafdiga kula socda ee wasiiradu ay ka mid yihiin sidoo kale waxaan u mahadcelinaynaa golaha deegaanka runtii waxqabadka ballaaran ee intii yarayd ay joogeen ay ku tallaabsadeen sidaa la sheegay waxa weeyaan qorshuhu sanadka dhammaanaya wixii la qabtay in lasoo bandhigo iyo sanadka soo socda haddii ilaahaydmo in qorshaheeda haddii ilaahaydmo iyagana ay inoo soo gudbiyaan wax fiican buu inoo soo kordhiyey tuul buu inoo sameeyey qaab aynu u daadejinno maamulka oo loo fuliyo hawsha si wada jira oo cid waliba ay qaybteeda qaadanayso oo aanu wixii noqon un wax hal meelna oo saradee ka soo ka imanaya laakiin maamul daadejinta iyo tuulka hale inagu tababaray waa inay inagu hagto inaynaan mashruucaas ku koobnaanine aynu maskaxdeenna curan ka keenno cusub oo aynu ballaarsanno oo aynu deebaranno sidii maamul daadejinta loo wada samayn lahaa wasaaradda waxbarashada arrimanka ayaan ka socdaa wasaaradda waxbarashada iyo degmooyinku siday u wada shaqayn lahaayeen runtii waxaan isku daynaa wasaaradahan waxaan aaminsanahay anagu maamul daadejinta intii JBLJ iyo boolisyada inoo yaallaaba aan la gaadhin inay wasaaraddu gaadhay oo aanu doonnay degmooyin kore dee nala jaan qaadaan waayo anagu waabanu dhaafinay heer degmo waxaanu gaadhsiinay degmo 23 degmo doorasho mid kasta inta degsiimee hoos timaadaytoon soo liis karayno degmada burco waxaan maleeyaa 165 inay ahaayeen ama 185 waxaa laga yaabaa inay dowladda soo diiwaangashantay 60 tuulo laakiin dad tuulooyinka quraana uma diiwaangelinay definition baanu samaysanaa ah meeshii ay degan yihiin ay ku yaalaan 20 permanent structure wuxuu doonaha ahdo building barkad oo within 1 km² in loo aqoonsado degsiimo oo caruurtaasi u baahan yihiin waxbarasho presentation wanaagsan oo na daaqay ayaa halkan soo jeediseen haddii aan dowladda dhexe iyo dowladda hoose aanay isla socon aqoon ahaan
iyo maxaan ku dhahday shaqo ahaan iyo shuruuc ahaan haddaan isla soconna waddanku uu kala hadhaya. Yani technology-ga la isticmaalaya maanta mayorku intuu soo kaco uu barsant garaynayo isagu yaa gacantiisa ku barsant garaynayo waxay ku tusaysaa koritaan. Hay-adaha caalamiga jamciyadda qurumaha iyo dowladda hoose iyo dowladda dhexe saad la socotaan mashruucani waxaa maalgeliyay lix dal ama shan dal oo yurubiyana yaa inaga caawiya runtii muddada waxaan ku jirnaana waa facekiisa saddexaad laba face baa soo dhammaaday wejigiisa koowaad iyo wejigiisa laba baa soo dhammaaday oo meshan sana ah hadda wejigaan ku jirnaa waa wejigii saddexaad shantaa dal waxaa ka mid a dalka sweden denmark ingiriiska norway iyo switzerland shan hay-adoodoo jamciyadda qurumahan ay ku bahoobeen shanta hay-adoodna waxa weeyaan hay-adda unicef iyo undb iyo cdf hay-adda ilo la dhaha iyo maaratay habitat shanta hay-adood waxay loogu bahoobeena waxa weeyaan sidii loo dhisi lahaa qaranka soomaaliya loogu dhisi lahaa 2008 baa la bilaabay in la xoogeeyo dowladaha hoose si maarateen kor loogu dhisi lahaa si waa cabdiamiin cabdilaahi maxamed telefishinka caalamiga star burco. Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Macmiil, ma ogtahay shirkadda Dahab Shell ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee e-dahab, dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba, Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadda. Haddaba sidee ayuu u shaqeynayaa applicationka Dahab Plus? Gal App Store-ka ama Play Store-ka mobile-kaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dago isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelin, ugu horeyn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara, ugu dambeynna geli nambar sireedkaaga e-dahab. Intaasi kadib, caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adiga oo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawilaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahab Shield. In ka badan 126 dal oo caalamka ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shaqsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahabay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee e-dahab iyo bankigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud markasta iyo mar kastaba. Ku isticmaal applicationka Dahab Plus.